agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdicasiis Ibraahim Aadan ayaa hay-adda UNAIDO ka gudoomay 4,000 oo xabo oo kuwa afka lagu xirtaa ama face mask, kuwaasi oo loogu talagalay in lagaga hortago faafitaanka cudurka COVID-19. Agaasimaha Cabdicasiis ayaa si wada jira waxa ugu mahadceliyey hay-adaha kale ah UNAIDO iyo hay-adda iskaashiga u qaabilsan dowladda Talyaaniga oo uu ku bogaadiyey wada shaqaynta ay la leeyihiin wasaaradda ganacsiga iyo inay sii wadaan taageeradooda Soomaaliya ee dhinaca walba leh. Halkan nagu soo gaarsiiyeen saraakiil ka socoto hay-adda UNAIDO alaabtan ah, yacni weji xirka ama afxirka ama face mask oo runtii baahi weyn hadda loo qabo ayaa haddana soo gaarsiiyeen hay-adda UNAIDO. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaah yiraahdo in shaqaalaha ay isticmaali doonaan annagoo tixraacayna borsijirkii ama nidaamkii ay dowladda ay u disisay, macnaha u dejisay kortada COVID-19-ka, shaqaalaha wasaaraddana u qaybin doonaa. Meelaha kale aan isleenahay mudnaanay u leeyihiin haddii aleedmo waa gaarsiin doonaa. Waxaan mahad u jeedinayna wada shaqaynta dhow ee nala yeeshaan hay-adda UNAIDO iyo Italian Cooperation. Aad ugu mahadnaqeynaa sida wada shaqaynta dhow ah ay wasaaradda ganacsiga ula shaqeeyaan, ay u soo gaarsiiyaan runtii waxyaaba markaasi loo baahan yahay, naana ku mahadsan yihiin. عمر جوحور بينت سيتي جوهر.